maanta waxaa xafiiska madaxweynaha kusoo booqday wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda ingiriiska master simon macdonald oo ay weheliso safiirka dowladda ingiriiska u qaabilsan arrimaha soomaaliya iyo somalilan mrs harriet metes guud ahaanba xukuumadda waxaa laga wada hadlay iyo waftigaas waxay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada mandaqada arrimaha dhaqaalaha iskaashiga xagga horumarka iyo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka madaxweynuhu wuxuu waftiga u caddeeyey in duruufaha dalka ka jira iyo xaaladaha dalkeennu ay kalifeen in doorashada la kala qaado halka uu madaxweynuhu bad ka soo dhigay in doorashada madaxweynenimada oo ahayd tii haddii wax dib loo dhigay dib loo dhigi lahaa uu yidhi taa horaa loo qabanayaa oo wakhtigeediina way dhacaysaa 8-da bisha 3-aad 2017 haddii alla yidhaahdo madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay u caddeeyey inay danta qaranka iyo maslaxadda ummadda soomaalilan ay ku jirto in ummaddu ay hesho cid walba ciddii represent garayn lahayd maadaama habka wakhtigan xaadirka ah baarlamaanka ama golaha wakiiladu uu ku dhisan yahay ay tahay hab aan gobollo badan iyo degmooyin badan aanay ku qanacsanayn doorashadii hore 2005-tiina qaabkii lagu galay wuxuu ahaa qaab ah hal mar oo keliya taasna waxaa jeediyay maxkamadda guud maxkamadda soomaalilana dastuuriga maxkamadda sare in qaabkii hore hal mar oo keliya lagu galo in dib loogu gelin waxay ahayd mas-uuliyadda iyo mas-uuliyadda dastuuriga ah ee golaha wakiiladu inay diyaariyaan sharcigii iyo shuruucdii lagu dooran lahaa baarlamaanka nasiib darro madaxweynaha ayaa dib loogu soo celiyey madaxweynuhuna wuxuu arkay inay mas-uuliyaddiisa tahay in dalkan uu ka tago isaga oo ishaysta isaga oo mida isaga oo walaalaa isagoo wada jira madaxweynuhu isagoo qiimeynaya xaaladaha noocaasa wafdiga dowladda ingiriiska wuxuu u sheegay inay mudnaanta koowaad iyo muhiimadda koowaadba ay leedahay wadajirka iyo unitiga iyo mudnimada ummadda soomaalilan guud ahaan dowladdu ingiriiska wafdiga ka socday waxay carabka ku dhufteen inay jeclaan lahaayeen in doorashada mar la wada qabto ta baarlamaanka iyo ta golaha wakiil iyo ta madaxweynenimada madaxweynuhu wuxuu u sheegay in haddii uu doonayo inuu dib u dhigto ama isaga uu ku jiro kursi jeclaysi iyo damac inuu ta madaxweynenimada dib u dhigi lahaa laakiinse duruufaha kalifay in labadaba la kala qaado oo tii madaxweynenimadu waktigeeda ayay qabsoonaysaa wafdigu aada bay ugu hambaliyeen go-aanka geesinimada leh uu qaatay ee uu tii madaxweynenimada timekeedii lagu qabanayay laakiin waxay jeclaysteen mar kale carabka ku dhufteen in wada qabashada baarlamaanka iyo madaxweynenimadu ay wanaagsanaan lahayd laakiinse xukuumaddu madaxweynaha iyo xubno badan oo golaha wasiirada ka midii waxay waftigaa u caddeeyeen in sida hadda uu madaxweynuhu yeelay ay ku jirto danta qaranka iyo maslaxadda sidaasi ayuuna kusoo gabagabooyey wadahadalkii dowladda wafdigii dowladda ingiriiska ka socday uu lalahaa xukuumadda soomaalilan aada baan aad u mahadsantihin asxaabta mucaaridka iyo golaha wakiiladu waxay ku soo celiyeen madaxweynaha markii ay u mara waayeen arrintiisa ama qaybsiga kuraasta sidaan hore u sheegayna waftiga dowladda ingiriiska ka socday waxay door bidayeen oo jeclaan lahaayeen in doorashada mar la wada qabto laakiinse mas-uuliyadda nabadgelyo tanbidnimo iyo ta wadajirka ummadduba waa mas-uuliyad madaxweynaha saaran madaxweynuhu wuxuu u caddeeyey in duruufi khasirtay in labadan la kala qaado haddii uu danaynayo inuu madaxweynuhu kursiga sii joogana inuu tiisa dib u dhigi lahaa sidaas daraaddeed waa lagama maarmaan in loo hoggaansamo dekretada madaxweynuhu soo saaray arrinta ah inaan la hadlo saxaafadda taasi waa arrin iyada u taalo waxaad weydiin karaysay maxaad madaxweynaha ka hadasheen oo intaad makrofoonka hoos qabatad odhan karaysay maxaad ka wada hadasheen taasina may dhaheen bilaabaya bismillah